تريا سليغا بوليس كما قالت بلدوين حرون تقوبل كهيران اياك وربحيي فالدنبياد حالي لقود لي الله نحرسا مع علين عمر مع علين محمود وقد عي حافظ حوتاكو مقالد بلدوين ايادونا سيدا لشيغي حاس كيسا سيساي راشين سميسان اساقونا اوغيريو دي سنتلسيي تليا سليغا بوليس كما قالت بلدوين لبحيدق لمحمد محمود غورشيل ايا قدها سليغا وحا وارباهين تاوسو بندقي قلب كيلو اديك سيدي ديلك معلنكا أبار الله صاع مرحبا نمو أيها حافظ دوكمنت وعنا لوك سو شيء شيل كدعي معلن عمر محمود حالنا إن يكون شيء شيء جدي حافظ شو عشينا ما دام عشرة لو ودري سنت لو يغانو أجرنت تاس وكده هول بكل خواني حافظ دي معه تغني معلن كي مرحبا ميسي يلوميدا waxaan u tagnay saxankii baasada ku cunay ee galaas ku caanay ku cabay garaafadii oo caanay loo qasay bacdi sunta agarnaadka ku jirtay oo la gooyay oo caanay lagu qasay oo halkii yaalo ee kidib waxaan soo qabanay intii magaan soo aruurin oo ugu fiican soo qaadnay isigeena aan nabay sawiradeedu midkii aan soo qaadanay halkaasoo ayadii gabadhii marxuumkii gabadhii oo xaaskiisa ay halkii goobtii ku sugnayd oo ka carartay ayadoo ka walaalana ciidanka booliska ka dambe tawo soo qabtay ayadoo cidriska ku sii dhumaysay oo doogalay soo qabteen way xiran tahay markaan xirnayay dib baaritaanka dib aad waxay leedahay in aan kala layla qabay oo aniga hawshan ku maheen balse guriga ayda degnaa cashadii way la cuntay aanina mees la cabin sababtan waxa geeyay garta aanaha inuu u dhintay macallinkaas marka baaritaan aan ugu sii dhiman waa idin waa sii dib u galayna halkaas waa dawsha noo maraysa macallinkina aad wala soo duugay dhinaca kale taliyaha saldhigga booliiska magaalada beledweyne isagoo hadalkiisa sii wata ayuu uga degay ganacsatada iibisa sunta wax disha ee halista badana inaysan iibin karin shakhsiyaadka ilaa amaraysan ka haysan taliska saldhigga booliiska magaalada beledweyne kulli waxaan u baaqay dadka sunta hadda dhul beereedka lagu beertaa oo cayayaankii waxaas lagu buufiyaa sidii ganacsigeed ahaydbo laakiin balse waxaa leeyahay qof hadda kadib aanba beer lahayn oo ganacsi oo warqad saldhigga booliiska ka wada hadday qof taas goobteeda ganacsiga u ka gadato suntaas halista qofkii haddana tan hadda waa sii dib doonaa meeshay ka soo gadatay ayadana way soo xiri doonaa dilka macalinka ayaa xalay waxaa si weyn ugu naxay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada beledweyne cabdiwaxid maxamed aadan raadiya iyo tv ga shabelle magaalada beledweyne Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka Premier